gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka sale loogu magacaabnaa xildhibaan axmed yaasiin maxamed barkhaad oo halkani gowrarweydii ugu warramay ayaa waxa uu sheegay inuu gabi ahaanba uu ka huleelay xisbiga talada dalka ee kulmiye oo muddo dheer uu ka tirsanaa aban xildhibaan demantaada halkan baad timid waad noo yeedhay warka aad sidaay muxuu yahay kulley warkaan sidaa muhiimadiisu baan halkan ka sheegaynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye aan ahaa xubin xisbiga kulmiye ka tirsanna waan ahaa idel ahaanba inaan xilkii aan xisbiga u hayay inaan iska casilay inaan inii sheego ayaa kuw ka ahayd waan gartay xisbiga muddo inta leg baad aadaad ugu waada gudoomiye aad ugu ahayd maanta aad ka tegaysaay 16 ilaa up to now sababtaad ugu tegaysaa maxay tahay maanta kaliftay inaad gudoomiyenimadii xisbiga iyo xubinnimadii xisbigaba aad iska casisho horta dhowr sababood baa way tahay gudoomiyaha xisbiga sababaha aan uga tegay waxay ka mid tahay han siyaasadeed baan leehay hanka siyaasadeed aan leehay kulmiye waa ka dhex muuqan waaya hanka siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeysa ad la socotaba deegaanada galbeedka waxay soo tarayay murashaxiinta ee hanka siyaasadeed ku jira ee xisbiyada iska sharaxaya ma xisbigii ayaad boos aad ka weyday oo saas ayaa kuu kaliftay maanta inaad ka tegto xisbigii kulmiye muddada dheeraad ka tirsanayd kulley horta waxaa beeshaan ka soo jeeda la siiyey waa wax kooban aba koobnaatee rag aanan xisbigii ahayn ayaa meesha soo galay xisbigiina gacanta wuxuu u galay nin aanan xisbiyahan ahayn waa wasiirka gaashaandhiga cabdiqani xisbiyahan aanan ahayn deegaankiina aan waxba ka garanayn aqoonna dadkii aanan u kala lahayn wixii xisbiga la shaqeeyey waxaan la shaqayn ayuu gacanta u galay maadaama cabdiqani gacanta u galayna meel jar buu ka tuuray cabdiqani maadaama aad wasiirkii gaashaandhiga haddaad eedeynayso wasiirka gaashaandhiga saad la soconade waa wasiir xukuumadda somaliland ee ka tirsan wasiirkuma isaga u qaabilsan soo xulista murashaxiinta deegaanada gobolka salad isagaa loo xilsaaray isagaa u qaabilsan mar haddii aad ka tegayso xisbigii kulmiye muddada dheer aad ka tirsanayd hadda halkeed u digan rogatay meesha aan u socdo waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda u cud hadduu aad laydhaaho kaa baan kasoo dhex shaqari doonaa xaflada kulley dib baanan taageerayaasheed hadduu aad laydhaaho xaflada kubiiritaankana aan u qabsan doonaa aan uga sheegi doonaa maadaama gudoomiyihii gobolka salala xisbiga muxaafidka ee kulmiye aad ahayd ma las odhan karaa dadkii deegaanku deemay kula socdaan arrintaadan iscasilaadda cuqaashuna way ogtaho way la socotaa dhallinyaraduna way ogtahay haweenkuna way og yihiin hadda ma murashax baa tahay haddii anaga iyo daawadayaasha baad noo cado ma murashax golo baarlamaano inuu deegaankii iska soo sharaxo xisbiga ucuda miyaan odhan karnaa murashax golo wakiilo gobolka awdal murashax baan ahay mahadsantahay waa cimraan xuseen aadan wararka telefishinka caalamiga ariel tv borama